السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واني مركلة مقعيون ونجمة كنال كان داواني سوانا جوحر علي كسو دواذا فضلان سيقع مفوران مانو حاينو سو قد بنايا قضبوك ايقاقنا كسابسان ماركتين ميك اب لقان سيدي او قرح بدنا كرا قبل مي سوي ديسين انا وانا ميك اب مرسان سيدي او قرح بدنا كرا بدنا كو ماري كرا ميك اب لقان يعني ما انكستما اهن انا ميك اب مرسان قبل هنا سو ميك اب كو وأورو ميك أب كوفي عي هاي صو مرول بما أهلا كنا مرستي كلسوني دا يوكا قضايا صو مرمر سيبا معرك تاي أضو ميك أب مرسان أضو قرح بلنان كرتا وجيغا غلي شو أنو قنكرا وجيغا وقرح بلنان كرا أدنا مغالي دا سيدا سا أغو مري كرتا قضب بدا سوح كا عاوين عيو عيان كوسو قد بينا يا اي فلان سيفي عان قضب بدي دا أدوح كان فائديس إن شاء الله ديجيس وعن waa taban qodob. Marka qodobka koowaad waxa uu yahay wajigaaga dhaq. Wajigaaga dhaq, maxaan ka wadaa wajigaaga dhaq? Maalinta marka soo kacdo waa inaad dhaqdaa, habeenki marka seexanayso waa inaad dhaqdaa, laba mar waa inaad dhaqdaa. Yaani wajiga waa muhiim inaad ka taxadartid, habeenki saliidi wasaqdi wixii dhan subax marka soo kacdo waa inaad dhaqdaa. Hana ku dhaqin saabuun, waxaad ku dhaqdaa shampooyinka face washka ah ee loogu talagalay qofka oilka ha raasado shampoo een maarakta dry ah ka dhigaysa, qofka dryigana ha raasado shampoo oil u keenaysa. Marka bilcaks weeyaan labada qof, marka isaga farmashi u tagi kara dukaamanka meelaha wax lagu gado cosmetica, kuwaas ayuu kasoo gadan karaa oo kasoo xulan karaa. Marka wajigaaga horta waa muhiim laba jeer inaad dhaqdid, haddii aad saliid wajiga ku leedahayna waa saddex mar maalintii inaad dhaqdid. Nadiif wajigaaga oo dhaq wajigaaga si fiicanna u dhaq wanaagsan, wasaqdana ka saar. Marka dhaqdo wajigana waa muhiim inaad mariso kareema wajiga loogu talagalay kareen habeenki markaad dhaqdo kale kareenka hurdada oo maartay night cream ayaa marsanaysa. Subaxii markaad dhaqaysina dabcan kareenka day cream ayaa marsanaysa, day creamka oo maalinta loogu talagalay ayaa marsanaysa. Ama waxaad isticmaalaysaa maartay kareemkaas marso kadib sirup maaragtay waxaa jira wajiga loogu talagalay oo maaragtay fiican oo kuwa saliida jira kuwa wanaagsan maaragtay wax adiga wajigaaga qoynaya nafaqo u keenaya marso. Waayo wajiga markaad dhaqdid qalayl buu noqonaya wajigii oo maaragtay wasaqdii wixii baa ka qaaday. Marka wuxuu rabaa wajigii in la waraabiyo u baahan yahay la qooyo. Marka kareem fiican soo gado, kareemka aad jeceshahay soo gadanaysaa inshaallah kareemo fiican. Soo anigana iga soo dalban kartaan kareemo fiican haddii maaragtay arabtana idin soo gudbiyo wajiga loogu talagalay inshaallah ka soo hadlayaa. Marka qodobka labaad ee muhiimka ah waxa uu yahay asagana wajigaaga fiinanka ku yaala dulduleelka finanka ee ku reebeen maartii madmadooga wajiga kaaga yaala ka saar. Anagoo dhan waan leenahay dabcan anigana nila hadlaya finan baa maaragtay igu baabaay marka dulduleela igu reebeen, laakiin la tacaal inta awooddaada la tacaal dulduleeladaas ka saar. Haddii dulduleelada xataa waxaa ka daran finanka horta wajigaaga finanka ka saar oo muhiim finanka iyo madmadooga wasaqda finanka ka saar. Masaajee saliid ku masaajee ama sirup ku masaajee wajigaaga, maaska fiican mari wajigaaga mar walba, wiig kasta waa inaa maaska marisaa. Maaska kastaba ha noqdo midka guriga aad ku qasatay ama mid aad dukaamanka kasoo gadato oo diyaarsan ha noqdo. Maaskooyin fiican, maasku waa muhiim, wiig kasta maaska wajigaaga mari oo wajigaaga finanka iyo bahdilka ka saar inshaallah iyo madmadooga. Qodobka afraad waxa uu yahay wajigaaga qoy, moisturization si wajigaaga hydration si wajigaaga waxyaalaha maaragta laga helo hydrationka iyo maaragtay wajigaaga qoy, wajigaaga waa inaa qoysaa wajigaaga jacdadka iyo maaragtay iyo qalaylka jacdadka iyo qalaylka iyo waa inaa wajigaaga ka ilaalisaa, waa inaa wajigaaga liisha ka dhigtaa micnaha. Sidaa uga dhigi kartidna waxa ay tahay adiga oo maaragtay qooyo wajiga mar walba wax marsada, ha noqon qof wax la'aana marso wax walba. Ma dhahayo maaragtay kareemo xunxuni waxaas mariya, laakiin wax wanaagsan mariya inshaallah. Saliidahoo kale u badiya waxyaalaha haduu wajigaaga qalayl yahayna maaragtay haduu wajigaaga saliid leeyahayna waxaa samaysa intaa wajiga qalayl ka dhigtid haddana maaragtay wax wanaagsan ku qooyo wajigaaga nafaqo sii inshaallah. Qodobka shanaad waxa uu yahay jimicsi samee. Nima dhahayo horta nimanku wayba sameeyaan ba jimicsi qasab, laakiin gabdhaheena waxaan ka wadaa jimicsi sameeya haddii aad aadi karin jiimka oo kale, haddaadan aadi karin waxaad samaysaa
guriga ku samee subaxii markaa soo kaxdid intaad iskuulka ama shaqada aadad tegin haddaa guri joogta tahayna sidoo kale intaad soo kaxdid isku jiim samee guriga dhexdiisa jiim lagu sameeyaa daaro adduunka hadda waa laga ilbaxay youtubeka daaro sidee train ugu sameeyaa guriga ku qor insha allah train fiican samee guriga subax walba iyo galbihii labadaas waqti jimicsi waa inaad sameysaa xoogaa waa inaa gacmaha iyo ka shaqeysiisaa lugaha iyo maarata jirka iyo inaa ka shaqeysiisaa isgalgalay marka jimicsigu wuxuu kaa caawinayaa wejigaaga inuu qurux badnaado jirkaagana inuu qurux badnaado labada wuu kaa caawinayaa soo mar walba jimicsi samee ha yaraadaba qodobkeena lixaad waxa uu yahay cab biyo waa inaa maaragtay intaasoo liiter biyo cabtaa maalintii waxaa 4 liter xataa cab biyo ah biyaha iska wad intaa wadi kartid biyaha waad biyuhu waxay kaa caawinayaan inuu wejigaaga ifo wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu ifo wuxuu kaa caawinayaa jirkaaga inuu qoyo oo aa iswaraabisid soo geed markii la waraabiso ma soo baxo jirkana waa lamid jirkaaga haddaa waraabisid oo wax qoyaan siisid wuu soo baxayaa marka iyo wuxuu kaa caawinayaa midmadowga indhaha hoostooda annaga dhan waa ka cabanaa waan soognahay marka indhaha hoostooda midmadowga waxaa kaa caawinayaa biyo biyaha dhagalsanna dumaro biyaha dhagalsanna biyaha waa quruxda dhan oo jirkeena u baahan yahay quruxda waxaa soo saara waa biyaha insha allah biyo badan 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 cab waa qodobkeena lixaad biyo badan biyo badan cab qodobka 7aad waxa uu noqonayaa cun cunto fiican cunto healthy ah cunto caafimaadka u wanaagsan fadlan ka taxadar waxa aa cuneyso cunto wanaagsan oo caafimaad leh cun waxaad cuntaayoo kale qudaarta fruktiga wax ay doonto ha noqoto garoon saakaha ama qudaarta fruktiga caadiga ah wax uu doono ha noqdo qudaar waa inaa cuntaa sababtoa sidoo kale indhaha madmadowga qudaarta way u fiican tahay cuneysid way ku galeysaa jirkaaga cuntada caafimaadkana waxay kaa caawineysaa jir qurux badan inaa yeelatid weji qurux badan oo nadiifa inaa yeelatid yacnii wuxuu kaa baabinayaa wejigan bahdilaada iyo daalka iyo wasaqda iyo muranka ka muuqdo dhan waxaa baabi'iya cunto wanaagsan oo healthy ah insha allah cunto wanaagsan oo healthy ah cun yaa ka taxadar caafimaadkaaga iyo fruti iyo fruktis ku ogaaday qodobka 8aad waxa ay tahay oo muhiimka ah ka taxadar faruuryahaaga faruuryaha yacni waa quruxda oo wejiga uu leeyahay weyaan marka waxaad mar jajabka ka ilaali dildilaac ka waran adoo dildilaac leh wejigaaga ma qurux badnaanayo waa may ma qurux badnaanayo marka fadlan mar walba faasiliin marso afkaaga wax qoyan afkan faasiliin maray subax kastee galab kastee duhur walbe haddii aada usii jabtid mar walba waa inaad ka taxadartaa labadii wiig markii la gaarana waa inaa maaragtay mar walba faruuryahaaga ku dhaqdid sokor iyo saliida isku daraysaa waa ku masaajeynaysaa ama cadayga burushka dhagdhagdhag faruuryahaaga ku siinaysaa faruurya oo maaragtay saliima oo markaa heshid naacima oo jacdad iyo maaragtay waxyaalo aysan lahayn jajab aa ka ilaalisid soo waan qurux badnaanaysa waxaa noqonaysaa makeup la-aan qof qurux badan sababtoo faruuryaha waa muhiim waa quruxda iyo bilic qodobka 9aad waxay tahay ismail garee ya yacni waxaan ka wadaa qosol ismail garee maaragta waa qurux badnaanaysaa hubaal wejigaaga makeup uma baahna mar walba daa ismail gareysid hello daa isku tiraahdid ilkahaaga aad mar walba 3 bilood mar dhaktarka aad mise 4 bilood mar dhaktarka aad soo dhaqo ilkaha waa muhiim in lasoo dhaqdo annaga dadkeena badiyaa ilkaha ma soo dhaqano ilkaha 4 bilood 5 bilood soo dhaqo dhaktarka aad soo nadiifi soo dhaqo wacwac kasoo dhig waxaa kaloo idin leeyahay cadayga ku dadaala oo cadaygana mar walba maaragtay dhagdhagdhag cadayga burushkan iska bedela sidoo kale 3 bilood mar iska bedela insha allah soo markaa ismeel gareysid oo qososhid mar walba saas aa ku socotid waad qurux banaanaysaa bilaa makeup qodobka 10aad ee ugu dambeeya uguna muhiimsan waxa uu noqonayaa isku kalsoono maxaa idin iri isku kalsoono yes iskalsooni haddaa isku kalsoonaatid makeup la-aan banaanka u baxdid aa sas u dhowla cadaysid adoo qoslaaya sas u wareegtid yaa kalsoonidu waa muhiim soo uma baahnid makeup adoo xataa si kale maaragtay haddaa u taalid xataa isku kalsoono kalsoonida markaa isku kalsoonaatid hubaal waad qurux badnaanaysaa uma joojinaysid wax walba
oo ka soo horbaxay ma joojinaysid yaa laa sheeda ay isku ridid make up aad marsan fasiliin yar afka iska marsatid aa iska baxdid ba wow ba qurux badan tah hadaa soo dhowra cadeena qoslay wow soo dan samee qodobadaas insha Allah 10 kaas qodob hadaa samaysid soo marka adiga isku kalsoonaatid oo ma aragta aad baxdid bila make up waa qurux badnaanaysa ha isdhihin gabdho ha ku fikirna bis make up madax awoodeen ka cunin make up insha Allah isku day ina bila make up bixi karto isku day ina xataa marmar qaar dharka u gambi karto dhar qurux badan maalin si xirta xataa maaha dharka marmar u gambi marmar make up ku u gambi sida magaalada kumar isku kalsoono naftaada markaa ku kalsoonaatid yes heerna waa gaarisa waana qurux badnaanaysa anna waxa idin soo gudbiyay 10 qodob oo idin ka caawinayay adoo make up marsan inaad maaragtay aad qurux badnaanaysid oo ah wax hubaal ay tahay oo lahabo insha Allah qodobadaas ku dhaqan wax kale hadii aad maaragtay aad rabtaan inaan nii soo gudbiyo aa idin la wadaago insha Allah ila soo socosiya mar walba commentiga igu soo qoro wax walba aad halkaas ayuu mowduuceena ku ekaa sidee make up la'aan aan qurux badnaan karaa insha Allah fadlan hadii aad ka heshay like-tii saar aniga waxaan ka sii helayaa dhiirigelin iyo waxay ii noqonaysaa iyo farxad baan dareemaya insha Allah subscribe ii saar hayl maamina subscribe ii saartid sidoo kale commentiga wax iigu reeb fariin aan sii share gareeya gabdhaha walaalihiina u baahan inay maaragtay bila make up ay socdaan bila make up ay maraan adduunkooda iyo sidii u qurux badnaan lahaayeen iyo sidii wajigooda uga taxadari lahaayeen marka gabdhahaasna u sii gudbiyo la sii share gareeyo insha Allah nimanka xataa way iskaga baahan yihiin maaragtay inay iska qurux badnaadaan laftigooda marka waa bilaadinka oo dhan sidaasi waxaa idinka tagaya insha Allah salaama sidaasi oo nabadgelyo.